wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa maanta daafurtay bilowga mashruuca dib u dhiska wadada u dhaxaysa gobollada Saaxil iyo Togdheer ee isku xidhaysa degmooyinka Sheekh Berbera iyo Burco. Mashruucan oo maareeyaha wakaaladda wadooyinka Soomaaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim si toos ah ugu wareejiyey shirkadaha ku guulaystay ee Ixsaan iyo Hono Group ayaa munaasibadda daafurkiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco iyo sidoo kale Badhasaabka gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Cali Mareexan, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer. Mashruucan oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF oo ay fulinayso hay-adda wadooyinka Soomaaliland ayaa ugu horreyn wax faahfaahin ka bixiyey Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, maareeyaha hay-adda wadooyinka Soomaaliland. Halkan mashruucan oo muddo soo socday ayaan maanta halkan ku wareejinaynaa saydiskii ay ka shaqayn lahaayeen labada kambani ee Hono iyo Ixsaan. Hono waxay ku guuleysatay lot 1-ka oo halkan ka bilaabmaya hadii la dhaaf, Ixsaanna waxay ku guuleysatay qaybta barashada. Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allahu oo iyagana ugu duceynaynaa hana kula dardaarmana in shaqadaada sidee uga soo baxaan waqtigii taamkii lagu talagalayna hadii la dhaaf ay ku soo gabagabeyn doonaan. Waxa kaloon dadka deegaanka iyo goboladan bari ugu bashaareynaya hadii la dhaaf mashruuc isaguna muddadan suganayeen ka suganay African Development Bank ee ahaa Hargeysa, Oodweyne, Burco, daraasadii in la xayeysiyey hay soo xidhantay imiga la bilaabayo hadii la yiraahdo sidii short leasing loo sameyn lahaa insha Allahu mashruucaasi oo ah mashruuc ahmiyadiisa leh. Waxa iyaguna munaasabadda kooban ee dhagaxdhiga ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Cali Mareexan, qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafoqo iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wadadani. Soo socday muddo dheer, maasha Allah maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 4-aad 2022 waxay noo suurtagashay inaynu ku wareejino laba qandaraas leh oo ku guuleystay mashruuca qaybta bridge-ka iyo qaybta wadada. Qaybta wadada halkan aynu taaganahay bay ka bilaabmaysaa, ilaa iyo waxay soconaysaa bridge-ka dubur. Halkan waxaa kasii bilaabmi doona mashruucina waa inoo bilaabmaya, waana inoo furan yahay. Ilaahayna ha inoo barakeeyo wixii ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waa aad iyo aad u mahadsan yihiin. Mashruucii labaad ee Oodweyne Hargeysa Burco isaguna kulli dawaatiim horoon la dhagax dhigay, iminkana daraasadiisi baa socota. Insha Allahu mar dhaweyd baan sheegayo waxaa maraya nidaamka kulliba saru u socdaa, waxqabadka dowladduna saru u socdaa, marba mar ka dambaysana way sii kordhaysaa haddii ala ka dhigo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaa baan uga mahadnaqaynaa inaanu ku guuleysanay mashruuca dhisidda wadada Burco ilaa Sheekh. Haddii ilaahay ka dhigana sida ugu qiimaha badan ee ugu tayada badan baan haddii ilaahay ka dhigo aan shaqada u gelaynaa. Waxaa lagu gartay runtii waxa weeyaan waa waayo aragnimo ay u leeyihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo fudaydiyo oo uu nagu guuleeyo, diyaar baanu u nahay. Oo runtii qiimo weyn noogu fadhiday gobolka Togdheer haddaan nahay xaruntiisa Burco, maanta inaynu isugu nimaado dowladdii ay hoggaaminayso, hay-addii wadooyinka horumarinta wadooyinka iyo shirkadihii ku guuleystay inay wadooyinka dhisaan, ilaahay baan mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadcelinaa hay-adda horumarinta wadooyinka oo runtii si wanaagsan uga soo shaqaysay barnaamijkaas, maantana bilowgiisii aan taaganahay haddii ilaahay idmo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa shirkadaha. Waxaa guule inay ka bilaabmayso magaalada dhexdeeda halkan aan taaganahay tahay, halkii taliska ciidanka iyo dhaqtarka hortiisa oodii u horreysay magaalada wajahadeeda. Run ahaan wadadaasi dhib weyn bay magaalada ku haysay. Markii aanu meesha nimi contract baanu ku bixinay la dayactiro, laakiin nasiib wanaag hay-adda wadooyinka tiraanaga intaa dhisayna mahad baran baan u jeedinaynaa inay intaa noo soo gaarsiiyeen hay-adda wadooyinka, iyadoona salhaana shaqadeedu ahayn wadooyinka magaalada dhexdeeda inay sameeyaan, haddana intaa guul ku dareen. Waxaa kaloo jira hay-adda wadooyinku waxay nagala shaqaysaa wadooyinka aan dhisno, iyagaa supervisor wa iyagaa sameeya shaybaadhada wadada, sidaa fiican ay noola shaqaynayeenna waa uga mahadcelinaynaa. Tan iyo kuwa kale hadhow dhismi doonana hay-adda wadooyinka iyo dowladaha hoose intaa isaga soo dhawaadaan oo dhammaan wadooyinka la sameynay si fiican uga wada shaqeeyaan. Anana gacan baan ka siinaynaa shirkadda Hono Group oo qaybteeda qaadatayna waa soo dhaweynaynaa Cumaani oo wadooyin fiican ka dhisay magaalada Burco. Tan imika u dhisaya kuwa kale waynu nala dhisana waa rajaynaynaa. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, CBA TV.
مقالة برعو.